shirweynaha wada tashiga iyo samata bixinta beesh wursangeli ee harti abgal shirkan ayaa haamiday ugu tashanayeen ayaha beesha gaar ahaan ciidda mudan kursiga golaha shacabka ay ku leeyihiin beeshan oo sumadiisu yahay hoob 104 deegaan doorashadiisuna ay tahay Hirshabeelle waxa ka soo qayb galay madasha wax garad odayaal dhaqmeedyo siyaasiyiin aqoonyahanno haween iyo dhalinyarada beesha inta uu socday shirkan ayaa waxa looga hadlayay inay sameeyaan isbeddel dhab ah oo siyaasadeed iyaga oo sheegay in kursigooda uu hal shakhsi isaga fadhiyay muddo dhan 12 sano taasi ayayna ku sheegeen inay aad ugu xumaadeen iyaga oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabo ugu baaqay inuusan u xirin cid gaar ah kursigaas kan ogaana inuu kursigaadu ma dhaliis yahay ma dhalaha doon naqda kursiga qof walba inaa go' kala tiri kursi waanu inuu dhalo waxaan dhalay qof rta ah ma jirto oo balaayaha oo baal iska qotoma qofna iska leeda waxaan sagali ba dhaliis lama rabo kursi ba dhaliis waa laga gudbay aqaanino madax garuuban sida aniga qof doora maayaane ergada waxaa xulay odayaasha dhaqanka aniga hadda anigu ergadan ku jira dadku waa cabsayaan moogta mustaqbalana dooraha hadaan meesha tago beeshan wursangeli waxay u baahan tahay nabadoon cadaalada inuu u doorto erga cadaalada war ergoy ha fiirina lacagta qaadanaysaan ee waxaa fiirsin danta shacabka beesha wursangeli maanta hadaana beesha wursangeli hartay waan dhibanaha miyi iyo magaalo miyiga kuwa jooga waad aragteen maalin kasta waxaa haysa dhibaato cid kasta waxaa bil kasta laga qaadaa lacag xildhibaan intuu dowladda u taga u doodaayo ma dhahayo ha loo ka qaado cadowga war xildhibaanada kale way hadlaan wursangeli oo dhiig isku yeela qofkii mudnaay oo la wada rajaynayno halkaas nooga soo bixitaan rajaynaynaa gacanta aanan loo gelin qof ay ku dheertahay shaksiyadiisa kaliya aanan ogeyni danta guud danta gaara lagama dhexelo danta guud laakiin danta guud waa laga dhexelaa danta gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle dowlad goboleedka doorashadeena deegaan doorashadeena uu yahay mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabo madaxweyne dal iyo dibad waxaa ku yaal maamuus wanaag in aad gudatay kuraastii golaha aqalka sare inaad u soo qorshay si cadaalad ah oo wanaagsan oo qof walba sida uu rabay iyo wixii uu ka filinayo meesha ka soo baxay si taas la mid ah waxaan kaa codsanaynaa in kuraasta golaha shacabka ee dhowaan doorashadoodu ka bilaabanayso magaalo madaxda gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar ama magaalo madaxda dowladda Hirshabeelle madaxweyne inaad il gaar ah ku eegto oo cadaaladii iyo wanaagii aad u samaysay aqalka sare si la mid ah inaad yacni aad u ogaato doorashadaas golaha shacabka gabagabadii shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob waxaana warbaahinta la wadaagay Cabdiqaadir Xuseen Geedi shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in doorashada kursiga hoob 104 noqdaa mid daahfuran waa qodobka koowaad qodobka labaad in guddiyada soo xulista ergooyinka ay ahaadaan kuwa sax ah laislana ogol yahay wada ogol ayaan ka wadnaa qodobka saddexaad in dhaqanka beesha loo madax banneeyo soo xulista ergooyinka doorashada kursiga hoob 104 waa qodobka saddexaad qodobka afaraad in musharaxiinta iyo kambeynarada kursiga hoob 104 ay u sinaadaan hannaanka doorashooyinka shan in musharaxiinta kursiga hoob 104 aysan ku yeelan wax saameyn ah soo xulista guddiga iyo ergooyinka doorashada waa qodobka shanaad waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa baaq ku socda beesha leh kursiga hoob 104 number 1 aan dhahnay in kursiga beesha uu helo matalaad ku timaada
rabitaanka beesha lambar labo in la tixgeliyo dhalinyarada aqoonyahanka doonaya metelaad dhab ah iyo wax u qabadka dalka dadka iyo deegaanka beesha waa qodobka labaad qodobka saddexaad in ay beeshu ku qanciso ergada wax dooranaysa in uusan kursigu ahayn iib ama dhaxal isla markaana xildhibaanka la dooranayo lagu doorto aragtidiisa siyaasadeed aqoontiisa iyo daacadnimadiisa beeshan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay muqdisho ka wadeen olole isbeddel loogu sameynayo kursiga sumadiisu tahay hoob 104 oo ay sheegeen in hal shaqsi uu ku matalayay 12 sano baarlamaanka federaalka soomaaliya kaasi oo aan waxba u qaban cidda leh kursiga waa sida ay hadalka u dhigeen safiya cismaan cabdulla shabeelle tv muqdisho